Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu dhammaantiin dhageystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogogaal. Barnaamijkeena xogogaal la dhageystayaal waxa aad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo shir jiraayid ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa si weyn u dhaliilay mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradkii ay soo abaabuleen maalintii Khamiistii, isagoo sidoo kalena isaga oo hoggeesta kalena ammaanay habkii ay ciidamada bilaysku ay uga hortageen isla markaasina ay mudaharaadka u maareeyeen iyaga oo sida uu tilmaamay badbaadiyay hantida suuqa weyn ee waaheen taala. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan afhayeenka xisbul xaakimka kulmiye Cabdinaasir Buuni oo isaguna warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa si weyn u dhaliiciyay hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba xubnaha golaha wakiilada ee xisbiyada mucaaradka ah ku matala golaha wakiilada oo uu tilmaamay inay ku kacayaan gafaf sharci iyo weliba inay ku hadlaan iyo weliba inay ku hadaaqaan hadallo aan sharciga waafaqsanayn. Gabagabada barnaamijkeena xogogaal la dhageystayaal waxaad ku maqli doontaan waa hagaag codadkaasi kinsi iyo qalin la dibayay inagu soo noqon doonaaye aynu soo qaadanno xubinta koowaad ee barnaamijka xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo shir jiraayid ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa si weyn u dhaliiciyay mudaharaadkii maalintii Khamiistii ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ah, isagoo sidoo kalena bogaadiyay ciidamada biliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hanaankii ay u maareeyeen mudaharaadkaasi iyo weliba sida uu tilmaamay sidii ay uga hortageen in khasaare ballaaran uu ka dhasho mudaharaadkaasi gaar ahaana suuqa waaheen. Waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa sida runtu tahay maalinta Khamiistii qalalaase iyo rabshad badan baa dalka ka dhacday, dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay, khasaare weyn baa dhacay oo naf iyo maalba leh. Mudaharaad salmiya dhacay dee waa maya, waxay abaabuleen waxay noqotay gumaradeedii qalalaasaha iyo dilka iyo dhimashada caruurteena ay ku dhimatay, in 26 askari oo booliisi ay dhaawacmeen, inkastoo nin xalay u hadlayay mucaaradka walaha booliis ma dhaawacmin, haddana booliiskii dhaawacmay ee Hargeysan waa yaala cisbitaaladeeda, kuwii cisbitaalada Burca la dhageyna kuwii ugu xunxumaa waata Hargeysa loo soo qaaday ee shalay la keenay. Marka waa dafiraad kale oo ciidanka lagu sii tiiqtiiqsanayo booliiska. Marka waxaa dhacay wixii arkayseen waxa ay taarget gareeyeen mucaaradku nabadgelyadii guud, waxay taarget gareeyeen in khalkhal la abuuro. Waana cadaan, waxaan tusaalayaal baan doonayaa inaan idin siiyo. Markii gobol loo cayimay ee la yidhi goobaha taga, goobii miyay tageen? Maya, may tegin. Halkii ay odhan lahaayeen, ay ballanti ay fulin lahaayeen ama goobaha tegi lahaayeen ama dadka ay u sheegi lahaayeen hoggaamiyeyaasha mucaaradku inay nabadgelyo ku mudaharaadaan, laba waxbay u sheegeen. Waa maqlisiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa oo leh
hubka qurta hubka inuu guranayno taasina waxay ka soo horjeedaa deen nabadgelyada guud wax dhaqan inoo aha maaha in xisbi mucaaradii jabhada isu bedelay ilaa hubka qurta dhaqan wax inoo aha maaha taas waa maqlisteen oo tv-yada iyo meel walba ka aragteen iyo social media waxay kaloo ku abaabuleen inay booliska jeedaan iyagoo dadku kumanaan u wada socda ayay waxay lahaayeen socda halkay ku kontarooli lahaayeen halkii loogu talagalay ee booliiskana ay caawin lahaayeen waxyaabaha anigu u soo taagnaa baan doonaya inaan ka warramo subaxnimadii khamiista gaarigaygan soo kaxaysteena gacantayda ku waday suuqaa dhexaan soo maray khayriyadan maray waan dhaafay suuqa waaheen baan maray waan dhaafay masaaj jaamaca ilaa intaas eriyadaasaan tegey dadka suuqa dhexe jooga ee jooga waaheen iyo oryatanka iyo unionka iyo centerka magaalada ee magaalada halka ugu ganacsi badanee dahab ku yaallo ee lacagta sarif ku taallo ee ummadda xoolaheeda yaalliin iyo wixii suuqii gubtay ee waaheen ka soo haray ay yaalleen dadka halkaa jooga ee yoolyoolsanaa ee diyaarka ahaa 30,000 qof kama yarayn ee diyaarka ahaa ee lahaa wixii nibaa lagu soo socday difaacda dhinaca kale dad jamaahiira baa dhinaca niyo hargeysa ka soo socday oo suuqa ku soo socday iyo suuqyada kale ilaa iyo xagga qaarna ay xagga sheekh madar iyo mareen xagga idaacadda ku socday qaarna ay suuqa dhexe ee centerka magaalada ku soo socday xagga bangiyadu ku yaaliin xagga xawaaladu ku yaaliin xaggaasi ku soo socday dadka waxaa lagu yidhi waa laydin dulmay oo mucaarad ku yidhaahdeen gadood baa lagu la soo gadoodsiiyey dad meel walba jiiraya bay ahaayeen booliisku maxay qabteen booliiska ay taarget gareeyeen xisbiyada mucaaradka ah ee ay ka dhigayaan niman dembi galay mucaaradkay badbaadiyeen madaxdoodii ummaddana hantideedii bay badbaadiyeen qalalaase iyo khasaare intaa ka weyn oo dhici lahaa bay badbaadiyeen waxaan idiin sheegayaa dadkaas soo socday ee booliisku eriyadaas ku joojiyeen ee aadka u faraha badnaa ee gadoodsanaa ee booliisku ay ka hortageen haddii ay halkaas soo dhaafaan maxaa dhici lahaa waxaa dhici lahaa kow in dadkaa badan ee suuqii centerkii ganacsigii soo galay ee dahabkii soo galay ee bangiyadii soo galay ee sarifkii lacagaha soo galay ee centerkii magaalada soo galay ay dad badan badani kusoo dhex dhuuman lahaayeen oo dhib iyo khasaare iyo hanti la boobo ay dhici lahayd waxaa kaloo dhici lahaa in dadka 30,000 ee qof ee halkaa taagna hantidooda wada hortaagnaa uu isna isdifaaci lahaa oo dabadeedna dad shicibi ay kaws ka siin lahaayeen oo loo kala bixi lahaa booliisku wuu ku guntaday mudaharaadadii ay soo abaabuleen hogaamiyeyaasha mucaaradkuna halkii buu ku celiyey dembi bay ka dhigayaan in dadweynihii gadoodsanaa uu celiyey booliisku bay dembi ka dhigayaan laakiin dalkana way badbaadiyeen nabadgelyadana way badbaadiyeen iyagana way badbaadiyeen oo say u badbaadiyeen iyaga bal ka warrama dadka shacabka oo isku dhaca qodobka kale waxyaabaha la yaabka leh ee aanan siyaasadda dalka hore ugu arki jirin waxa weeyaan nimanka hogaamiyeyaasha mucaaradku tusaale ahaan magaalada Hargeysa xaafad bay xaafad kusoo abaabulayaan bal xaafad markaad xaafad kusoo abaabushay dadka shicibka haddaan booliisku kala joojin suu khasaare iyo ceebi ka iman mayso ceeb aan weligood ka hadhin baa ku dhici lahayd haddaan maantii dhowato booliisku kala qabanin dadka mucaaradka ku dhici lahay waa iyagaa abaabulay iyagaa looga taag waayey iyagaa ku miidir lahaa inay mudaharaad sameeyaan iyagaa ku yidhi dadka jiira booliiska iyagaa ku yidhi hub doonta intaasuba caddaan weeye markhaatiyadu filoyaaba lahaya taasu waa taa ta labaad haddii marka kun taageeraha meel kugu soo baxaan aad isla bogato tiraahda waddanka jiidh dee taageerayaashii kale isku dhacayaan haddaan booliisku kala joojin waa ogtihiin dee dalku xisbiyuu ka kooban yahay taageerayaal buu kala leeyahay mudaharaadka lagugulama socdo dee adaa shaqo ka dhigtay ummaddu kulagugulama socoto taageerayaashii dadka kale ee xusbiyada kale dembay ogolayn haddii markaa qasab qasab la isjiro dadka dee way isku dhici lahaayeen booliisku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay kala joojiyeen oo dowladnimo muujiyeen markay leeyihiin jiidha oo booliiska ka hortaga oo waddanka qasa waxaa la yidhi ninbaa laba inan baa isdilay labada inan markay isdileen baa way lagdameen labada inan mid ka mida baa aabihii ag taagan yahay oo u arkaa odaygii baa qiirooday labada inan mid dhalayo markuu yidhi waar inanka tabcee inanka dabeedna kii kale baa yidhi aanu dhalin baa yidhi haddaanna waa maqlayaa hadda markaa leedihiin inta kun taageerayaala aragtaan tidhahda waa dadkii iyo booliiska jiidha ummaddii kaloo dhaminada waydan aragtaa ka daaya wax alla waxay kordhinaysaa ma jirtay ka daaya ninka madaxweyne doonayow ummadda u doono reer dabada ha gelin xaafad xaafad ha ku abaabulin war xaafad xaafad ha ku abaabulin waa ceebe ka daa taa intaasaan odhan lahaa waxaan taa mudaharaadada dhacay ku soo gebagabaynayaa
dem wixii dhacay ma qaybsana booliskuna umada iyagana dhaawac badan badan oo 26 ba soo gaaray umadana way kala badbaadiyeen amnigiya kala dambeyntii la doonayay khalqa kale la geeliyeen gacanti way ku soo celiyeen nabadgelyadahay wixii dhacay xadiiskii nabiga kaleey salaatu salaam ba loo raaciya al fitnatu naima la'ana allah man ayqadha waniga 6 bilood lahaa mudaharaad baan wadayaa ee la yiri waar kada wadanku ma yaqaan ee kaga dhabeeyay ee mid qalaalaysa wati rabshada wata abaabulay ayaa qaba meel aad isaga dul qaadaysaan ma jirto hadda tiin madaxda mucaaradka booliis baanad kula galgalanayn ummada kale Soomaaliland baanad kula galgalanayn shacabka iyo ayaanta kale aanad kula galgalanayn waliba waa u noqonaynaa bay ilaahay waa raw noqon inay ka daayo madaxnimo ku gaari maysan ragga waliba nabadda lagu yaqaanay madaxda hoggaaminaya ee dadku ay u yaqaaneen wanaag iyo madaxdo dariiqii lagu yaqaanay ka baydhina taariikh bay isku qoraysay ceeb cagaha la gelin taas intaasan ku dhaafaya waxaan u raacayaa waxa weeyaan waxay isku gubaabiyaan mucaaradku aan u dhaafaya waxay isku gubaabiyaan kulmiya mucaarada jiray kulmiya mudaharaad jiray kulmiya waxa sameen jiray horta waxaan idin sheegayaa xisbi dalka soo maray oo kulmiya ka dulqaad badnaa siyaasadda ka dulqaad badnaa ma jirin taariikhdan aan sheegayo ninka garanaya beeninaya ha soo baxo aan sheegi doono dalka marba mudaharaad ka dhacay weyn waxay ahayd 2009kii bishii 9aad mudaharaadkaas markii uu dhacay laba waxyaabood baa jiray horta waxay ahayd markii 3aad ee dowladnimadii loo kordhiyay xisbigii 2003dii bishii abril 8-ka cod lagaga helay ee aqbalay ee 2008dii ay ku dhameyd bishii abril ay ku dhameyd laba jeer baa la kordhiyay kordhintii 3aad baa markaa guurtidu u qalab qaadanaysa taasu may keenin haddana mudaharaadka la socda waxaan u sheegayaa ragga mucaaradka ah ee madaxweynaha ay jeermkiisa 5 sano aanay dhammaanin mudaharaadada abaabulaya isla kursiga laga cararaya iyadoo labas jeer la kordhiyo mar 3aadkii loo qalab qaadanayay haddana mudaharaadkii weynaa ee Hargeysa ka dhacay 2009kii bishii September may keenin haddaa maxaa mudaharaadkii keenay waxaa markhaati cad ah oo aan markhaati gashanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi musharax xisbiga wadani oo guddoomiyahaygii baarlamaanka markaa ahaa annagoo shirayna ogoluhu noo furan yahay oo shaqadii baarlamaanku noo socoto oo xafiisyadii iyo guddiyada shirayaan ayaa subax 250 askari soo galeen xarunta baarlamaanka way kala dareeriyeen baarlamaankii shirgudoonkii Cabdicasiis Soomaale ciro iyo baashe xafiiskoodii ku shiraya bay ka saareen xoog kaga soo saareen annagoo guddida dhaqaalaha aan xafiiska guddida dhaqaalaha annagoo fadhina 15 askari baa noo soo galay dibadday naga soo saareen xafiis kasta waa laga soo saaray hoolkii shirarka baarlamaankii waa laga soo saaray qafilaysiteen askartaas saraakiishii hoggaaminaysay waa kuwa nimanka Hargeysa joogay waa la wada garanaya tilayaashii amarka soo bixiyay waa la garanaya banaankayna dhigeen xafiis kasta hoolkii weynaa ee shirarka xafiisyadii kii shirgudoonka kii guddiyada dhammaan qafilay saareen meeshana xarir ciidan bay u bedeleen waxaa ka horreysay markaa ay xidhayeen 9-9kii barkii meelahaas ay 9kii waxay qaadeen ciidankii amniga ee baarlamaanka ilaalinaya baa la qaaday taliska guud la noqday waana gebigoodaba dib baa loo xiray taliska guud baa lagu xiray 250 askari ayaa la wareegay waagaag kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland Cali Mareexan oo shir jiraayid ku qabtay xarunta wasaaraddaasi aynu ku sii soconno barnaamijkeena xogogaa leh afhayeenka xisbul xaakimka kulmiye Cabdinaasir Booni oo warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa si weyn u dhaleeceeyay hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo weliba xubnaha xisbiyada mucaaradka ku matala golaha wakiilada oo uu tilmaamay inay ku hadlaan mar walba ereyo deelqaafa isla markaasina kicin dadweynaha isagoo sidoo kalena tilmaamay in mararka qaar ay ku hadlaan hadallo sharci ahaan noqonaya gef sharci waxaana hadalladii Cabdinaasir Buuni kamid ahaa marka u horeysa dadkii aan waxba galabsan ee halkaasii lagu dhibaateeyay ee qaarkoodna naftooda ay ku waayeen marka u horeysa dadkii dhintay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo tarakadii ay ka tageenna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooga ha ka saaro maxabada u hayeenna Ilaahay iimaan ha ugu bedelo iyagana naxariis waasica Allaha siiyo dambigoogana Allaha dhaafo dadkii ku dhaawacmay iyaga oo qaranimada difaacaya ciidamadii nabadda ilaalinayay ee duulaanka lagu soo qaaday ee lagu waxyeeleeyay hubka iyo saafafka iyo budhadhka iyo dhagaxa ee maanta qaarkoodna cisbitaalada shacabigina u jiifaan
ciidamadii isbitaalada dawladda ee military ay u jiifaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo oo uu uga dhigo nabur gardarro ayuuba ahaayee nabarrada gardarrada loo geystay ilaahay waxa way u boogadhayo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliya waxay guud ahaan ka dharagsan yihiin in sida dastuurkeena jamhuuriyadda Soomaaliya uu jideeyay in muwaadiniintu qowl iyo qalin ay ku cabiri karaan waxa way dareenkooda iyada oo taa ay ka duuleysay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya wasaaradda daaxiligu waxay u yeedhay xisaabta mucaaradka ah waxayna ka wada hadleen qaabka uu dhacayo mudaharaadada ay soo codsadeen waxana la isla afgartay goobo muayna oo xukuumadu u astaysay nasiib darrese waa laga dharagsan yahay wixii ay ku kaceen iyo waxay markii u horeysay u hamuum qabeen inay waxa weeye ay mabdiiyan ay ahayd inay fuliyaan ay fuliyeen balse shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland uu u soo bixi waayay iskana garteen wax wada jirkooga iyo nabadda lagu dhaawacayo inay waxa weeye aanay qayb ka noqonin taana mahadnaqeegii iyo qarannimada iyo isteedka jamhuuriyadda Soomaaliland hadalkii ku haboonaa waxa jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi waxaan iga maanta kelmadeedu ay ku saabsan tahay waxa weeye laba qodob qodob waxa weeye xisbiyada mucaaradka ah oo xisbiye mucaarada ama xisbinimada ay ugu soo gudbeen ay tahay arin sharciyadeed oo loo tartamay oo qaanuunka dalku jideeyay oo ah in urur la furo saddex xisbi qaran ka soo baxaan saddexda xisbi qaran shahaado 10 sano asitaan isla mar ahaantaasina ay noqdaan saddex xisbi qaran oo dhowr sanaan leh oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya doorashooyinkiisa ka qayb gala waata kulmiye uu ku noqday kulmiye uu xisbi qaran ku noqday waata iyaguna ay xisbiyo mucaarada ay ku noqdeen isla mar ahaantaasina fulinta sharcinimadaasi iyo inay hirgashana uu ku suntan yahay xisbiga kulmiye uu 2012 isagu uu furay waana ta uu wadani uu xisbi ku noqday uu cidna mar labaad uu xisbi qaran ku noqday kulmiyana uu xisbi ku noqday iyaga waxa leeyahay tii uunba maantana taala war ka duwan oo yaalaayo ma jirto xuquuqdii aad maalinta aad lahaydeen ee aad raadinayseen uunba maantana walaalo inilamida oo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah ay raadinayaan idinka iyo anaguba inaynu tartanno uunbaana taala war ka noolina ma jirto arin sharciyadeedna ma aha arin gorgorta laga galo arin irga laga galana ma aha iyaga marka waxaan ku waaninayaa war istijaabiseeno mudaharaadkiina abaalkiina mari shacabigii oo in tus inaan nabadan iyo qarannimadan aad kharbudaysaan aan maanta cid iniga yeelaysa aanay jirin qodobka kale ee maanta inni eegi waxa weey inaad fulisaan oo aad ka qayb noqotaan inaad gashaan doorashadii ururada hadii aad kulsooni shacab isku hubtaana xisbiya qaran babad soo gudbaysana inaad halkaasii waxa weey aad tartankii u diyaar galowdaan oo talaabooyinkaasi aad qaadaan oo aad qayb ka noqotaan uunba inni eeg fakirka maanta xisbiga kulmiyana uu ku shaqeynayay ka weeyii waxaanu diyaar u nahay tartan oo xisbiga kulmiye halka aanu dhignay xukuumadda maanta talada dalka haysana u sadqayn mayso xuquuqda ay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland uu u jideeyay xeerasha ka dheegmay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland inaad rabitaankiina raqiiska ah in loo sadqeeyana mid abadan dhacaysa ma hataana ku biicada waxa maanta hadlay iyada oo golihii wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland uu fasaxiisi caadiga ahaa ku jiro xildhibaano ka soo baxay labada xisbi mucaarad ee maalintii dhaweeyta nabadgelyada dalkan kharbudaadooda qaybta ka ahaa kuna eedaysan maanta waxa laaliyay wixii nafalka ku baxday khasaare dalka soo gaaray mid maaliyadeed iyo mid nafeedba ay iyaga maanta dul saaran tahay wadadeedana ay mari doonto oo qaanuunka dalka waxa way la horgeyn doono xildhibaanada maanta hadlay ku hadlay xaruntii golaha wakiilada xiran halkaasii warbaahinta ugu yeedhay waxa ay ka hadleen arrimo badan
oo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland kala qaybinaya ciidamadii qarankana ay ku kala dirayaan oo ugu kala abtirinayaan wax aan u qalmin iyo wax aan dastuurka dalku jideynin inay dhacdo waxa xildhibaanada maanta hadlay ay ka hadleen oo ay sheegeen oo yiraahdeen hubka dhiga isla mar ahaantaasi shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland la mid noqda iyaga oo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kala duwan yihiin astaantii qaranka iyo haybadii iyo dhowrsanaantii ay lahaayeen iyo ixtiraamkii uu xaarantinimeeyay qaanuunka dalku wax ka sheegooga ay maanta halkaas ku aflagaadeenayeen waxa halkaas ka hadlay dhowr xildhibaan oo qaarkood aan rabo inaan kelmadihii ay yiraahdeen aan dul istaago oo iyaguna shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee goobjooga u ahaa ee daawanayay ciidamada sidii loo waxyeeleeyay islahaa maanta si wada jira shir jaraa'id oo wadara kaga dul qaada xisbiyada mucaaradka eedaha dul hoganaya loo haysto oo pressure group ka dhiga oo xaruntii golaha wakiilada xidhan albaabkeygu hor istaaga waxaan leeyahay mid aad kaga dul qaadi kartaan maaha dhibaatadii dhacday ee loo geystay ciidamada iyo shacabiga rayidka ah ee dalka soo gaadhay mid shir jaraa'id oo wadara oo aad ku aflagaadeysaan madaxda qaranka iyo ciidamada aad kala baxsan kartaan eedaha maanta iyo sharcinimo waajib iyo sharciga la horgeynayo mid aad kala baxsan kartaan maaha waxaad sheegteen in ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay dad xabad la dhaceen waxa goobjoog loo ahaa oo maanta miidiyaha ku jirta sida ciidamada dhagaxa loola dhacayo ee faaska loola dhacayo ee dadkii hubaysnaana xabadda ugu soo ridayeen ayaa maanta shacabigani maaha shacabi ee caalamul casri baa la jooga qof kasta moobilkiisa ku sitaa waxa dhacaya dadkana dad maanta aad uga warrami kartaan dhowr iyo toban sano ka hor aan maanta ee waxa weeye social media aanu jirin maaha qof kasta isaga goobjoog u ahaa ciidamada mudaharaadkii horena siday u waxyeeleeyeen kii dambana siday u dhibaateeyeen waxaan arkay xildhibaan maxamed abiib oo isaguna lahaa dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu erga salaadiin u diiday culimada dalkana ku tilmaamayay siduu isagu sheegayay cambuuladiina iska cunay buu miskiidadiina iska jooga waxaan horta markii uu horeeyay shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaya dalkan dastuur iyo qawaaniin iyo shuruuc buu leeyahay dastuurka dalkana waxa loo dhaariyay ilaalintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo difaacidiisa iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa u dhaartay marka aad leedahay madaxweynuhu wuxuu diiday salaadiin macnaheedu waxay la mid tahay dhaartii qaranka aad u dhaartay salaadiin ku wareeji madaxweynana dad shacab kalsooni ma siiyo wuxuu se kalsooni siin karaa ama tala soo jeedin dastuuriga uu waxa weey la wadaagi karaa waa golayaasha dastuuriga ah ee waxa weey dastuurku jideeyay ee xeedajin leh ee garsoor leh ee fulin leh marka aad leedahay culimada dalka ka kaca culimada dalku shaqay dalkan u hayaan oo ta ugu weyn ah culimada dalku waa culimadii anbiyaada dhaxlay al-culamaa warathatul anbiyaa waa dad maanta dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ee aqiidada ee wanaagsan haysta ku tawjiihiya wacdiga iyo waxa weey iimaaniyadkooda wixii kor u qaadaya waana dad meel loogu soo hagaago ee ma aha nin bamaalin dhinac jooga ma aha sida xildhibaanka maanta hadlaya culimada aflagaadeenay shalay xisbi mucaaradu ka soo baxay maantana xisbigiisii lama joogo maalinba urur la furayuu joogaa culimadu dee ma aha kuwo maalinba meel jooga culimadu waa kuwo meel loogu soo hagaaga leh waana kuwo garanaya waxa kala gudboon markastay dalka taalo marxalad dalku uu ku jiro waxa kala gudboon kuwo garanaya weeye waxaan ummadda inay ku tawjiihiyaan walaalnimo iyo islaamnimo iyo wadajir iyo nabadood la ilaaliyo mooyaane wax kale uga banaana ma jirto ninka doonaya maanta arrimaha dastuuriga dalka yaalay maxkamad dastuuriga taala idinkuna qayb baad ka tihiin xirdajintii dalka tihiin inaad waxa weey shaqadiina qabsatiin baa taala shalay waxa aad lahayd madaxweynuhu Salaadiin baa kalsoonidiisiin waayay maantana waxaad leedahay soo dhexgala culimoy dalkan dad shacaba oo arrimihiisa dastuuriga ah cid kala hadli kara ma jirto
عد وقت يسكجلو من كرتانة ما شرتو وحلقوه الشيء ووحي شلي عبد الرحمن مركو قدومي قلا وكلا ضعها حقوق دي ودون يي يسقو قدومي قلا وكلا ضع وكل صباح يحس بقرن أي ما أنت دون يا مواطنين أن حل بهين إنه شعب وحوي مواطنين الجمهورية الصومالية الآن كمدة تاسين خرط وتاس وعاتري مدحوينه وحيري حسانات ملي هدينا حاشا خطبة دي مدحوينه وشركة سيجرا دو دوبنت مدحوينه وحيريني كدن بفراه كل الجدال نبض خربوضة يا أمضا كلك حينا يا قرن ماذا الجمهورية الصومالية الآن يا ودجيرك أمضا هلي سكرين يا حسانات أمية لن دونتين وأنا كوجو علينا نايمك حسانات أمية لن دونتان إن قيب كان نقطان قرن نمد الشمال الآن إن لو ويقه قول قال إن هلقو ويقه قول هلقو ويقه وح كله هلقو ويقه ولا ينقد دفاعية ولا لا ينقد دقيا ثلاثة دل كنا ما أنت وحي جانتي سكوت جرت من الحين الجمهورية الشمال الآن أو إلى عليها كوباد الدستور كأ حسانات بان له وسيدان دونانو هذليا حسانات بان له هوبان دتك كود ديري جلينيا حسانات بان له dadka kala kala kaxayntooda ka shaqeynaya xasaanad baan leahay waxa weeyaan umadanaan ee waxa weey kala kaxaynteeda iyo iimaano walba ciidamadan aflagaadeenaya xasaanad baan leahay wax diinta iyo dadnimada ku dhaawacan maalin walba bulshada ku sameynaya adeerta cilad waa hagaag gabagabadii barnaamijkeena xogaal ayaa dhageystayaal la soo gaaray waxaan idin ku dhaafaynaa oo idin kaga tageynaa heesta ay ugu dhaafin caashaqa iyo waliba codadkii ilaahay labadoodaba uu naxariistay Muuse Ismaaciil Qalinle iyo waliba Kinsi Haaji Aadan تاني انتي نبرامج كان مدلا مدى يسوغي من دونو نبت قليو زيداكي دلويا انت انتو اسكاري او كدير سدي لما هاك كردعي جعل كئي قديدي سيدي قيد اللويا منت انتو اسكبالي او كدر السدي لما هاك كردعي جعل كئي قديدي Diga da gadana, odi ba tilidi. Diga da gadana, odi ba tilidi. Aven kuder yahay miswandad veya dinaye iskudali dinaye iskudali in yahay madu yahay miyu aven kuder yahay So wonder the year, deny is good, deny is good. Money gave the rahoy, the guy will do the ashamba, the veil of the geese. Money gave هذا الكاغود إيرا سيدا داي إدحولا أما ديبي حريدا أما دون قسم رافك إن أيها عشقي قادبي هذا الكاغود إيرا
جعي الكوكبو دعي عمي ويا كوكبو دقي يديد دادا استافي ودم بلي حلبو لها وإينا قدورة عدو جعي الكوكبو دعي عمي ويا كوكبو دقي يديد دادا استافي ودم بلي وإن أنقذ أورا مركاد دابو بوكسو أتنا عينو دوح نشيكذا مركاد دابو بوكسو أتنا عينو دوح نشيكذا كان دهوس كريم لقي وعيمي السيد لقي وعيمي السيد أبل إني دمي تختر ذا عدادي يحلي مدى لما أنت عند حقين عاشقا لما انت عند حكاين عاشقا